isgaarsiimaha saadaasha hawada ee wasaaradda beeraha Soomaaliland Cabdikariin Yuusuf Kalaay ayaa sheegay roobab dabeylo wato ka da'a deegaanka ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland iyo Soomaaliland gaar ahaan gobolada bariga ee Soomaaliland sida Sool Sanaag iyo qaybo kamid ah gobolka Togdheer. Waxaanu bulshada deegaanadaasi ugu baaqay inay duufaanadaasi si weyn ugu taxadiraan. Maalmahan waxaa jiray runtii waxa weeyaan duufaan ka qaraxday badweynta Hindiya. Runtii duufaantaas waxa laga yaabaa runtii waxa weeyaan inay roobab iyo dabaylo marka waxa weeyaan ku soo celiso dhinaca marka waxa weeyaan bariga Afrika siiba marka waxa weeyaan dhinaca Soomaaliland iyo Puntland inay runtii waxa weeyaan ku soo aadantahay. Wax laga yaabaa 12 saacadood ilaa 8-14 saacadood soo socda inay soo gaadho xeebaha gobolka gobolada marka waxa weeyaan Puntland bari. Wax laga yaabaa sidoo kale 8-14 saacadood ilaa 27 saacadood soo socdana inay dabayshaas iyo marka waxa weeyaan roobkaas soo gaadhaan gobolada bariga ee Soomaaliland siiba gobolka Sanaag, Sool iyo qaybo kamid ah gobolka Togdheer. Runtii waxaan rajaynaynaa markay soo gaadhaan gobolada aynu hore u soo sheegnay inaanay wax saameyna oo runtii waxa weeyaan dabaysho yaraan doonto balse uu roobku badan doono soo gaadhi doono gobolada bariga ee Soomaaliland. Qiyaas ahaan roobkaas wax laga yaabaa inuu gaadho ilaa 100 mm in ka badan meelaha qaarkood siiba Sool iyo Sanaag. Runtii roobkaas runtii oo waxa weeyaan xadigiisu aad iyo aad u farabadan yahay. Sidoo saacadaha socotaan maalmaha 27 la soo dhaafayna waxaa dalka ka daay roobab runtii waxa weeyaan aad iyo aad u xad badan sidii warbaahinta hore baan ugu sheegnay. Waxaa runtii ugu badnaa roobabka hore ee 27 hore ee daay gobolada Sanaag, Saaxil iyo Awdal. Meelaha ugu roob badnaa waxaa ka mid ahaa gobolka Awdal siiba dhinaca dhul xeebeedka. Roobkaas runtii waxaan odhan karnaa roobka hore runtii xoogaa khasaaraha way geysteen marka loo eego gobolka Sanaag iyo gobolka Awdalba. Runtii meelaha qaarkood wuxuu gaadhay sida Geerisa iyo Lawyacado oo kale ilaa 170 mm buu roobku gaadhay. Balse roobkaas Ilaahay wuxuu inoogu caaneeyay ma ahayn roob hal mar wada da'ay. Roobkaas wuxuu ahaa roob da'ay 24 saacadood. Sidaad arkayseen Geerisa biyihii ka rogmaday waa kuwii Lawyacado galay. Runtii waxa weeyaan hadduu 6 saacadood ama 12 saacadood di'i lahaa wuxuu geysan lahaa khasaare intaa ka badan. Balse Ilaahay wuxuu inoogu sahlay wuxuu da'ay 24 saacadood. Waana iskoorkii ugu badnaa ee Soomaaliland laga rekord gareeyo 170 mm oo meel 24 saacadood ka wada da'a. Runtii fariinta aanu marka waxa weeyaan fariinaa mujtamaca waxa weeyaan laba qodob. Runtii dadku sidii roobkii hore baan hore u sheegnay ama si aanay waxyeelo dadka ugu dhicin in la iska ilaaliyo meelaha godan iyo meelaha runtii waxa weeyaan ay biyuhu marayaan ama biyo fadhiisinka in laga taxadaro la iska ilaaliyo. Fariinta labaad runtii mar baan dadka farnaa waxa weeye in laga faa'iideysto biyaha roobka. Siiba waxaan jecelahay wax laga yaabaa gugan waa gugu ugu roobka badnaa. Roobkii gugu ee da'ay wuxuu 10 sanadood inuu soo dhaafay gugu ugu roobka badnaa. Roobkii dayrta ina helay sidoo kale wuxuu roobkii ugu badnaa. Hadda roobkan da'ayaa ma aha roobkii dayrta la odhan jiray balse waa roob ay sababtay duufaanta ka soo kacday badweynta Hindiya. Hadda waxaan ku jirnaa bishii 12-aad, bishii November waxaa dhamaaday xilli waqtiyeedkii roobka dayrta. Roobkii karanta la odhan jiray muxuu xayskana weli maynaan gaarin oo jeen weli oo inta badan ka daa dhul xeebeedka marka waxa weeyaan Soomaaliland siiba gobolada galbeedka ka daa. Runtii waxaan jecelahay marka roobka in laga faa'iideysto, roobkii hore wasaanu sheegnay in laga faa'iideysto, u deegaan ahaan looga faa'iideysto, wax soo saar ahaan looga faa'iideysto, biyo ahaana dadku ay uga faa'iideystaan. Si nimcadaas waxa weeye runtii Ilaahay noo shubay ee aynaan qiyaasi karin biri si aynaan uga baahnaan. Runtii waxa weeye dadku inay ka faa'iideystaan ayaan rajaynaynaa. Maxamed Badri, Maxamed Maxamed, Somali Television, Calamiga Star, Hargeysa.